waxa xaqiiqa sidaa taliyuhu ka warbixiyey muddada hadda sanadka ah oo dhammaatay aan carqalada ka socdeen jidda hore ama deegaanka gobolka sool ee Somaliland. Midiri saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuhu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib de waxaan ogeen waanwaan inay bilaabatay, malaha midiri shan jeer bay laba oftiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UNT Somaliland Somaliland buu qaabilsan ay u kala gooshiyeen Puntland ama Somali Somali Lamb. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaantaa in Somaliland wada aqbishay iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabadda boosi socono wada dambo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yani dagaaladaas. Dar waxaa moodaa intaba shanta joorbayana qoladan hadda Puntland Cabdiweli raggiis waa diiday oo waawaantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi gargudeenka ka ahaayeen international community waxaa cadayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen halka iyadoo xaal joogo dagaalo badan oo isku soo qaadeen dakhsaare iyo wixii ka dhacay weyn ogeyn hadda dib ugu noqon mayno. Hadda waxaa jirta runtii xaqiiqda pointiga maanta taagan u yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo laascanood ka kowtahay in maleeshiya lasoo geliyo. Maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan khulkhul iyo carqalad iyo amni dar. Waxaa jirta daandaansi joogta ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub iyo rasaas soo ridayaan. Intaba xakamo aanu furay ciidanka inaanu halkooda dhaafin ay dabcan difaac bay ku jiraan oo dadii waxaan kusibatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Arrinkan Puntland laga soo aabalayo daa'iman markaa Cabdiweli hadda uu dee xasiloonidii qas abuurka uu macnaha malaha mooday kambeyn inay noqonayso oo dee uu yiri malaha kambeyn ku galka wiilasha Soomaaliyeed baa macnaha wax xil ku kororsanaysa. Waxaan baa ku dirayaa dhammaan waxgaradka culimmada iyo cuqaasha khaasatan maanta de garow ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanay amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta u leeyahay macnaha u sameerjiyagu maanta way garanayaan. Xaqiiq waxaa noqonaysa diida Cabdiweli ama Puntland ay ka abuurayso laascaanood inaanay nabad ku seexan oo amni khaquuli amni darro ay ka abuurayaan de garowna nabad ahaan mayso.